isaga oo ka duulaya xaqiijinta hiigsiga Soomaali heshiis ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada madaxda Puntland ee Garoow maalmo u joogay socdaal ku qotomay u kuurgelidda xaaladda abaaraha deegaanada Puntland, dardargelinta dib u heshiisiinta, adkeynta wada shaqaynta hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo dhageysiga talooyinka wax ku oolka ah ee qabaan bulshada Puntland. Dareen farxadeed ay ku lammaan tahay naawulidda rajo dhaqsi loogu dhaqaajiyo geediga daahay ee dowladdiska Soomaaliya ayaa ka muuqda haweenka waxgaradka iyo bulshada Puntland ee madaxweynaha dalkooda ku soo dhaweeyay garoonka Jeneraal Maxamed Abshir ee magaalada Garoow. Puntland waa deegaan ballaaran oo muhiim u ah dalka, dadkiisuna muddo dheer sugayaan in adeega dowladnimadu gaaro. Dalku duruufo adag uuna soo maray, duruufo adag oo kalena waa ku jiraa. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel dhab ah oo la taaban karo inuu ku soo kordhiyo dalka, maadaama mar hore madaxweyne soo noqday, haddana ay markii labaad tahay. Xalkudhigga waxaan u arkaa Fakir Saliima, u arkaa waa arrin macquula. Haddaan Soomaali heshiinna Soomaaliya shaqayn mayso, waddankuna saas u ahaanaya. Marka madaxweyne arrintan waa ku taageeraynaa. Waxaan leenahay waxaa lagaa rabaa Soomaali heshiisa dunida la heshiisa. Waxyaalo badan baana hadda qabatay intaa hadda joogtay boqolka maalmood intaan gaarin. Soomaaliyana waxaa lagaa rabaa madaxweyne inay heshiisiisid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada uu joogay Garoowe waxa uu kulamo miro dhale la qaatay madaxda sare ee Puntland, gaar ahaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dani iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cumi Cusmaan. Wadahadallada mas-uuliyiintan ayaa lagu lafaguray duruufaha ku xeeran dalkeenna, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dardargelinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada, iyo xaqiijinta Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, taasi oo saldhig u ah hogaaminta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka mas-uuliyiintan ayaa ku soo idlaaday jawi isfahan iyo guul, iyaga oo si isqancin iyo turud loo dul istaagay dhammaan boqodobadii ay isla soo qaadeen, waxayna ugu dambeyn hoosta ka wada xariiqeen in si wada jir iskaashi iyo niyadsamile lagu wajaho caqabadaha ku hor gudban dowladnimada ee ay ka mid yihiin argagixisada diidan nabadda dalka iyo abaaraha saameeyey bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu ahmiyad siiyey la kulanka bulshada rayidka Puntland si uu u dhageysto aragtiyadooda ku aadan dowlad dhiska, gurmadka abaaraha, dib u heshiisiinta, kala horreysiinta wax ka qabashada baahiyaha bulshada si loo xaqiijiyo hannaan maamul oo ka duula dareenka shacabka kuna shaqeeya rabitaankooda. Isimada dhaqanka Puntland, aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta deegaanka ayuu kala hadlay aragtiyadooda ku aadan dowladnimada iyo doorkooda horumarineed ee dalka, isagoo u muujiyey sida ay uga go'an tahay in wada tashigu dubdhexaad u noqdo hogaamintiisa iyo in dalka uu ka dhaco isbeddel dhab ah oo saameeya nolosha bulshada. Si loo xaqiijiyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, loona kordhiyo awoodda ay u leeyihiin in ay adeeg hufan gaarsiiyaan shacabka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kormeeray xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha Puntland, isagoo u koorgalay hannaankooda shaqo iyo adeegyada ay u fidiyaan bulshada. Tani waxa ay qayb ka tahay qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee xog ururinta duruufaha ku xeeran deegaanada dalka, dardargelinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada, iyo xaqiijinta midnimada iyo wax wadalaanshaha shacabka Soomaaliyeed. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee Garoowe oo qaatay muddo 5 maalmood ah waxa uu ku soo idlaaday jawi nabdoon iyo isfahan.